howlgallo lagu xaqiijinayay amniga ayay ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed, gaar ahaana kuwa daraawiishta ka sameeyeen degmada Diinsoor ee gobolka Bay kana mid ah deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfurta Soomaaliya. ciidamadan ayaa inta ay wadeen howlgalka waxay baaritaano kala duwan ku sameynayeen qaybaha kala duwan ee degmada Diinsoor ee gobolka Bay, halkaasi oo ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen falal amniga lidiga ku ah. taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, taliye Shiine Macu, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. ilaahay baa mahadas ka leh. saaka waxaan aadnay howlgal oo qorsheysan. waxaan tagnay tuulada la yidhaahdo Tugaaroosla. waxaan galanay marka nin run qabo iyo nin been wato. been ay wataan dhimasho ma ogolo. dadka shacabka oo masaakiinta ah oo beerfalatada ah ayay u adag yihiin inay dhintaan diyaar uma ahan. ilaa laba saac kumbaleetaan soo joognay meesha la yidhaahdo Tugaaroosla. waxaan ka soo aragnay namalahan. ilaahay nabadaana soo celiyey. alxamdulilah, ilaahay baa mahadas ka leh. waxaan ugu baaqayaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliba nimankan in ay hal dhinac loo maro, la iska dhiciyo, aayad ma hayaan, tabara hayso. wax muuqufo ayaga ay maanta ay ku taagan yihiin lama arko. dulmi iyo dabaandaaba ayaa duur kula jiraan. marka cabsi iyo wax idinka qaadaya qofkii disha ama haddaad disha ama haddii ku dilaanba maartay adiga raarjinaadaa tahay. intaasi aamin iska dhicaya raggan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi. cumar guxuur baa inta city.